ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer hawlgalay fuliyeen ayaa waxay ku soo qabqabteen baabuur sidee khamrigaas oo tiradiisu dhammayd 405 dhalo khamri ayaa waxa saaka lagu burburiyay maxkamadda gobolka Togdheer. goobta khamriga lagu burburinaya waxa goobjoog ahaa taliya qaybeedka gobolka Togdheer iyo sidoo kale wakiilka guud ee xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Burco. xukunadii kala duwan ee lagu riday dadkii ka ganacsanay mukhaadaraadka khamriga ayaa ugu horeyntii waxa halkaasi ka warbixiyay wakiilka guud ee xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer. waxaanu ka waray xukumadii kala duwan ee ku dhacay dadkii sidii mukhaadaraadka khamriga waxaana hadaladiisii kamid ahaa. khamriga arkaysan wuxuu ka koobnaa 455 quraarood oo khamri ah. ciidanka booliska ayaa gacanta ku soo dhigay baabuurkii siday iyo hal eedaysane oo ka mid ah ganacsada khamriga ka shaqeysa. mid kale wuu baxsaday. maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 4 sano oo xariga iyo 3 milyan oo ganaaxa. gaarigana waxa la saaray qiimaha gaariga 5%. shacabka gobolka Togdheer waa inay la shaqeeyaan ciidanka booliska ee hadii habeen u taagan la dagaalanka mukhaadaraadka. aad iyo aad way la shaqeeyaan. waxa lagu soo duulay waa caruurteena iyo ubadkeena in khamriga la siiyo. waxay ka eryadeen magaalada Burco duleedkeeda waqti habeenimo ku soo qabteen geedahaan waa masaafo aad u dheer inta ciidanka booliska reeyay gaariga iyo khamriga. ilaahayna waa ku guuleeyay waa la xukumay. booliska waa u mahad celinaya. ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Burco Axmed Cali Cabdilaahi iyo taliya qaybeedka gobolka Togdheer waxaana bulshada magaalada Burco ay ka codsadeen in la shaqeeyo ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer waxaana fariin u diray dadka ka ganacsada mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan waxaana hadaladoodii kamid ahaa. khamriga waxaanu helay goor habeenimo oo saacadu tahay 3 habeenimo xog inuu soo socdo dibadna waxaanu ka horgeynay ciidan xogta markaanu saldhigga dhexnay anaga helay warkiina bartii baanu talis kula socodsiinay. waxaanu ka hor tagnay isagoo aan soo galin magaalada isla markiiba halkii baanu ka eriyanay. waxaanu ku qabanay meesha la geedahaan ilaa iyo inta waa eriyanayni oo isbaxsanay. waxaanu ku qabanay hal eedaysana iyo gaarigi iyo khamrigaas oo dhan 455 litir oo dhalo. waxaanu aqoonsanay eedaysana labaad oo ah kii gaariga lahaa oo isna khamriga sitay. waxaanu ka helay gaariga dhexdiisa yadii ku ibsay gaariga iyo buuggii gaariga iyo lahaashiyay gaariga harakii carray. saanu aqoonsanay labadiiba waa la xukumay. kii aanu aqoonsi ku helay iyo kii aanu nolosha ku qabanayba goobtan aynu joogno ee aynu ku gubayno khamri saldhigga dhexe habeen hore ka soo qabtay uu ka eriyaday magaalada dusheeda geedihaamna sida ay u eriyanayeen baabuurkii khamrigaas sida uu ku qallimay. dabeeto waxaanu ka diray wiish baanu halkan ka diray dawladda hoose. wiishkii ayaa soo qaaday baabuurkii iyo khamrigiiba waa sida xeeraanta iyo taliyaha saldhiguba ay sheegeen waa 455 xabadood ama litir. marka de waa aafo runtii laynoogu talagalay in laynagu baabiyo oo ubadkeenu ku baaba'aan. horena halkan dhowr jeer baanu baaq uga diray dadweynaha ku nool magaalada Burco. ma aha markii ugu horeysay ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay soo bandhigaan khamri caankana isla markaasna ay ka soo qabtaan gudaha magaalada Burco. dadka khamriga lagu qabto ayaa waxay maxkamadda gobolka Togdheer inta badan ay ku ridaa xukunno kala duwan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Amar telefishinka caalamiga ee Somali News magaalada Burco.